wakiilka UNDP ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka, cadaaladda iyo sidoo kale horumarinta maamulkaasi sida uu ku soo waramay wariyaheena Cabdishakuur Shaasha. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxda UNDP ee Soomaaliya ayaa si wada jira xariga uga jiray ilaa 4 xafiis oo ay ku shaqeyn doonaan wasaaradda Hirshabeelle qaybtood. Madaxweynaha Hirshabeelle kuxigeenkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda UNDP ayaa kormeeray xafiisyadii xariga laga jiray. Jaamac Xuseen Xaashi waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Hirshabeelle, waxaana uu sharaxayaa xafiisyada xariga laga jiray, waxaana dhanka kale uu mahad u jeediyey UNDP. Wasaaradaha Hirshabeelle waxa waaye 20 wasaaradood xafiisyo, waxa ugu horeeya waa xafiisyadan. Xafiisyo kaloo dhinaca kale waa jiraan oo iyaguna dayactir u baahan, hase yeeshee 20 wasaaradood xafiisyadii ugu horeeyay oo loo dayactiraa waa xafiisyadan. Waa marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa UNDP iyo doonarkii lacagta bixiyey. Wakiilka UNDP ee Soomaaliya George Conway ayaa ku sheegay faa'iidada xafiisyada xariga laga jiray ku shaqeynta iyo fulinta howlaha xukuumadda. Importantly, today we do have the opportunity to hand over ministerial complex. Waxa ugu muhiimsan ee aan qabannay waa inaan wareejino ama furno xafiisyada loogu talagalay wasaaradaha, waxaana ay ahayd wax lagu ansixiyey mashruuca barnaamijka taageerida Soomaaliya ee UNDP, waxaana ay ahayd taasi waxa ugu muhiimsan oo aan maanta qabannay. Dhanka kale, madaxweynaha ku-xigeenkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle, laamaha ammaanka iyo xubno kale oo muhiim u ah Hirshabeelle ayaa shiray albaabada u xiran yihiin la qaatay madaxda UNDP oo uu hogaaminayay wakiilka UNDP ee Soomaaliya George Conway. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay hore iyo wixii hadda ee noo yaal. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ay garba joogaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo martida UNDP ayaa saxaafadda u sharaxay kulankii albaabada u xirnaa wixii looga hadlay, waxaana dhanka kale uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare rajo wanaagsan ka muujiyey xafiisyada xariga laga jaray. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay hore iyo wixii hadda ee noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakuleynayo. Waxaa kaloo maanta aad uga wada hadalnay waxyaalaha mustaqbalka aan ka wada shaqeyn doono oo ugu muhiimsan tahay runtii keenidda iyo mataqaanaa fulinta sharciga, oo taasoo macnaheedu yahay in booliiskii aan ka wada shaqeyno, maxkamadihii aan ka wada shaqeyno, cadaaladdii, xabsiyadii, in alle intii sharcigu u baahan yahay wixii iyagu ugu aadan inaan ka wada shaqeyno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aan isla garanay in dhallinyarada oo runtii laga soo celiyo lagana wacyigeliyo xagjirnimada iyo dagaalada ee qayb ka muhiim ah horumarinta Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed barnaamijka weyn oo la dagaalanka muxuu ahay dagaalada iyo xagjirka oo UNDP ay qayb weyn muhiim ka tahay inaan annaguna ka qayb qaadano, runtii waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkaas si fiican aan uga wada hawlgeli doono. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxda UNDP ee Soomaaliya ayaa si wada jira xariga uga jiray ilaa 4 xafiis oo ay ku shaqeyn doonaan wasaaradaha Hirshabeelle qaybtood. Madaxweynaha Hirshabeelle ku-xigeenkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda UNDP ayaa kormeeray xafiisyadii xariga laga jiray. Jaamac Xuseen Xaashi waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Hirshabeelle, waxaana uu sharaxayaa xafiisyada xariga laga jiray, waxaana dhanka kale uu mahad u jeediyey UNDP. Wasaaradaha Hirshabeelle waxa waaye 20 wasaaradood xafiisyo,
waxaa ugu horeeya waa xafiisyadan xafiisyo kaloo dhinaca kale waa jiraan oo iyaguna dayactir u baahan hase yeeshee 20-ka wasaaradood xafiisyadii ugu horeeyey oo loo dayactiraa waa xafiisyadan waay marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa UNDP iyo doonarkii lacagta bixiyey wakiilka UNDP ee soomaaliya George Conway ayaa ku sheegay faa'iidada xafiisyada xariga laga jiray ku shaqaynta iyo fulinta howlaha xukuumadda Importantly today we do have the opportunity to hand over ministerial complex waxa ugu muhiimsan ee aan qabanay waa inaan wareejino ama furno xafiisyada loogu talagalay wasaaradda waxana ay ahayd wax lagu ansixiyay mashruuca barnaamijka taageerida Soomaaliya ee UNDP waxana ay ahayd taasi waxa ugu muhiimsan oo aan maanta qabanay through the SDRF the Somalia Development and Reconstruction Facility and the UN Multi-Partner Trust Fund danka kale madaxweynaha ku xigeenkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle laamaha amaanka iyo xubno kale oo muhiim u ah Hirshabeelle ayaa shiray albaabada u xiran yihiin la qaatay madaxda UNDP oo uu hoggaaminayay wakiilka UNDP ee Soomaaliya George Conway waxaan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsomay hore iyo wixii hadda ee noo yeel madaxweynaha Hirshabeelle oo ay garba joogan madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo martida UNDP ayaa saxaafadda u sharaxay kulankii albaabada u xirnaa wixii looga hadlay waxaana dhanka kale uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare rajo wanaagsan ka muujiyey xafiisyada xariga laga jaray waxaan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsomay hore iyo wixii hadda ee noo yaala waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakuleynayo waxaa kaloo maanta aad uga wada hadalnay waxyaalaha mustaqbalka aan ka wada shaqayn doono oo ugu muhiimsan tahay runtii keenida iyo mataqaanaa fulinta sharciga oo taasoo macnaheedu yahay in booliiskii aan ka wada shaqeyno maxkamadihii aan ka wada shaqeyno cadaaladii xabsiyadii in alle intii sharcigu u baahan yahay wixii iyagu ugu aadan inaan ka wada shaqeyno waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aan isla garanay in dhallinyarada oo runtii laga soo celiyo lagana wacyigeliyo xagjirnimada iyo dagaalada ee qayb ka muhiim ah horumarinta Hirshabeelle sidaas daraadeed barnaamijka weyn oo la dagaalanka maxuu ahaay dagaalada iyo xagjirka oo UNDP ay qayb weyn muhiim ka tahay inaan anaguna ka qayb qaadano runtii aad ayaan very happy waxaan rajaynaynaa in barnaamijkaas si fiican aan ugu wada gudbi doono